daawadayaal marka la ku soo dhawaada wararka warbixinada iyo wareysiyada runta news journal oo aad si joogto ah ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle Washington ee carigaasi Mareykanka. Marwada koowaad ee dalka Marwa Sayid Macalin ayaa kulan ay maanta ku qabatay gudaha madaxtooyada qaranka ku guddoonsiisay dad gaaraya 40 ruux oo naafa ah agab ay ugu talagashay ay ka mid yihiin gawaarida dadka naafada ah ay ku socdaan. Marwada ayaa sidoo kale u ballan qaaday inay siin doonto gawaaridan oo kale 100 ruux oo ku kala nool gobollada dalka. Marwa Sayid ayaa tilmaantay in colaadihii iyo dagaaladii sokeeyay hore uga dhacay dalka ay sababeen tirada muuqata ee dadka naafada ahi isla markaana ay u baahan yihiin daryeel iyo garab istaag. Marwada oo hadalkeedii wadata ayaa dhanka kale sheegtay in xilligan dalkeena ay ka jiraan abaaro saameeyay dad iyo dunyaba, si gaarana waxyeelada ay ugu nugul yihiin dadka naafada ah. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa bay tiri in ay caawiyaan oo garab istaagaan walaalahooda naafada ah. Xubno ka mid ah naafada helay deeqdan ayaa u mahad celiyay marwada dalka, iyagoona sheegay inay tahay markii u horreysay ee abid ay ka helaan madaxtooyada dalka agab noocan oo kaleeta. Waa markii iigu horreysay oo madaxweyne Soomaaliya intasoo magacaabay oo xafiiskiisa oon imaaday oo aad ayaan u faraxsanaa wallaahi. Waa baahida gaarka loogu qabtay, waa ku faraxsanahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay kusoo meesha lagu martigeliyo. Waana ugu mahadcelinayaa mudane madaxweyne marwada madaxweynaha way ku mahadsantahay. Mahadsan aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Hoolkan maanta ka hor nasiib umu yeelanin intii hadda ka hor ahayd inaan imaano. Maanta waxaa suurtageliyay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo helelsiiyey walaasheenna in maaragtay dadka baahiyaha gaar qaba ay aragto oo aragtidooda fikirkoodana wax ay ka fiiriso. Waa ku mahadsan tahay, aadan ugu hambalyeynaynaa arrintaas ay suurtagelisay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan eesan dalka weli uusan ka dhicin. Waa markii ugu horreysaan arko inay access u yeeshaan madaxtooyada qaranka dadkii iska lahaa dadka ugu qiimaha badan ee maanta horteyda fadhiya, in 40 qofood dadka baahiyaha gaarka qaba inay joogaan maanta madaxtooyo waxaa suurtageliyay. Marwa Sayid oo ah marwada madaxweynaha, marwo qiimo badan u danqanayso dadka kana shaqaysa samafal. Maalinta madaxweynaha dalka loo soo magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo maanta waxay ka shaqaynaysay samafal u gargaarid dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Gobollada dalka iyo caasimadda waxay ka furtay isbitaallo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Aad ayaa u mahadsantihiin maanta imaata kaa timideen, laakiin anaa aad ka farax badan adinka maanta. Waxaa isleeyihiin qofal ba wiil jeero helaa, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay muddo dheer waxaan ka shaqaynayay oo Ilaahay maanta ii suurogeliyay. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadceliyo boqolkiiba boqol. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Annagana waxaan isku dayaynaa inteena kale noo hartay oo dadka baahiyaha gaarka qabo sida ay sheegeen gobolladana waxaan geyn doonaa boqol kale oo u qaybin doonaa dar Ilaahay sida ay u kala baaha daran yihiin. Aniga inta dalo hadda meeshaan fadhi qof aan aqaano kuma jirto. Waxaan idhi meelaha iyo dariiqada laga soo qabto, qofka aad soo qabato iyo qofka aad meel ka soo qabato Ilaaha u qore. Aniga kasoo qaadka Ilaaha leh waa la ii diray, laakiin calafkiisaa soo qabtay. Markii intiinaan calafkiina adin keenay, inta hartana waxaan rajeynaynaa dufcadda dambena waxaan bixi doonaa dadka indhoolayaasha ah wixii ay ku bara lahaayeen iskoolaadka. Adinkana hadda bilow barako barasho wacan, meeshaas ayaan ka amba qaadaynaa. Noo bilaabi doonaa
سفيرك هذا ومهسني هاي يا قاسمها وأنت كم عنا كل يكوجر قاسمها لبده قدامي ومهسنيهن هذه هذا ومهسنتي جساك الله خير. سنتين داو شدينا فلو نكون بفلايك دمان برهينا رونتو نيوز جانال اي يوتيوب فيسبوك اي انستغرام هنا يلابين انات صاحب بدا دلو داكتو انا شرق ريسو ورالك حقيقة دو كل سنة.